gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane xasan maxamed xuseen mungaba ayaa kulan qada sharaf la qaatay qaar ka mid ah duubabka Soomaaliyeed oo ka mid yahay boqor burhaan boqor muuse kaasoo ka dhacay xarunta maamulka gobolka banaadir ee degmada hilwa qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay door muuqda ka qaataan dib u dhiska nabadda iyo horumarka dalka boqor burhaan boqor muuse oo ka hadlay kulanka ayaa kula dardaaramay ummada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda in si wada jira ay uga wada qayb qaataan nabadgelyada iyo dib u dhiska dalka. Waxaa la inaga rabaa dhammaanteen inaynu ka fikirno sidaynu waddankeena uga hagaagsan lahayn, sidaynu gacmaha isu qabsan lahayn, sida aynu u baajin lahayn dhiigga Soomaaliyeed ee isku daadanaya, sidaynu ku heli lahayn muwaafaqo iyo wadajir. Inta badan dhulkii aan soo maray ummaddii Soomaaliyeed ee ku noolayd waxaa ka muuqatay hilow iyo jacayl ay u qabaan waddankooda. Dadkeenna ku dhaqan waddanka gudihiisa waxaa laynaga rabaa inaynu arrinkaa u istaagno, inaynu ku soo dhaweyno ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida u qaxday siday waddankooda dib ugu soo noqon lahaayeen. Iyagana waxaan soo u jeedinayaa horeyna aan u iri waddankiini waa idin sugayaa dibudhiskiisa iyo nabadayntiisa ka qayb qaata. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaba oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo duubabka Soomaaliyeed uu ka dhahayo wada shaqeyn wanaagsan isla markaana magaalada Muqdisho ay tahay magaalada midnimada Soomaaliyeed. Annagana maamul ahaan waxaa naga go'an mar walba in ay yacni Muqdisho ku soo laabato Muqdishodeedii Muqdisho maqaamkeedii iyo yacni soo ceshato bilicdeedii Muqdisho weligeed waa tii ay jirtay gobol Soomaaliyeed inay gobol Soomaaliyeed ay noqoto oo Soomaalida yacni goboladooda iyo degmooyinkooda tuulooyinkooda inay dhistaan waa loo baahan yahay, laakiin xarun mideeyso iyo calan mideeyo iyo hal madaxweyne mideeyo waa laga maarmaan. Taasna waxaan isleeyahay cidda kale yahay saddexdaas yeelan karto oo maqaamkaas yeelan karto oo gogoshaas noqon karto inay tahay Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulankan qada sharafka uu la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah kulamada uu maamulka gobolka Banaadir la yeelanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho si ay door ugu qaadan lahaayeen horumarka gobolka Banaadir.